culimaawdiin ta gobolka Togdheer ayaa shir jiray ay ku qabteen gudaha madjidka Madiina ee magaalada Burco waxay baaq nabadeed oo culus ay u direen beelaha walaalaha ah ay dirta colaadeed ku dhaxmartay deegaanka degmada Eelfoyn gaar ahaan degmada Dararweyne culimaawdiintani gobolka Togdheer ayaa waxay ugu baaqeen beelahaasi inay ilaaliyaan nabadda isla markaana iska ilaaliyaan dhiigga muslimka waana kuwan culimadaas oo ka hadlaysa arrimahaasi sidoo kale qodobba baaq ay culimadu u dirayaan beelahaasi walaalaha ah qodobka koobaad waxaan ugu baaqaynaa hadaan ahay culimada gobolka Togdheer beelaha colaad ku dhaxmartay deegaanada hoos imaada gobolka Sanaag in Ilaahay ka baqaan xusuusnaadaana khatarta iyo dambiga uu leeyahay daadinta dhiigga qofka muslimka lambar 2 waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ku dagaalamay gobolka Sanaag inay joojiyaan colaadda shuruud la'aana waxaan codsanaynaa in khilaafka jira lagu xaliyo wada hadal qodobka 3 waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa odayaasha dhaqanka culimaawdiinka waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshooyinka inay kaalin weyn oo mugla ka qaataan sidii loo joojin lahaa colaadda iyo dhiigga daadanaya ee dadka walaalaha lambar 4 waxaan ugu baaqaynaa marka la waxgaradka odayaasha dhinacyada ishaya inay wax kasta u huraan joojinta colaadda waxaan ku dhigelinayaa dhinacyada inay dhexda wax u dhaan sidii lagu gaari lahaa nabad waarta oo u dhaxaysa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanada hoos imaada gobolka Sanaag lambar 5 waxaan dhinacyada colaadda dhexmartay xusuusinaynaa dagaal uusan lahayn faa'iido isla markaana dagaalku yahay mid dad ehel ah ay ku waxyeeloobaan Soomaalidan waxa ku maamada colaad wiil baa ku dhinte wiil kuma dhasho lambar 6 culimada gobolka Togdheer waxay taasi u duraysaa eheliyadii iyo qaraabadii dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka ka dhacay deegaanada hoos imaada gobolka Sanaag kuwa dhaawacana waxa Ilaahay uga baryay Ilaahay caafiyo lambar 7 waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo nabadda jecel inay ka qayb qaataan joojinta colaadda si loo gaaro dib u heshiisiin dhaba sida Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kitaabkiisa nagu farayo innamal mu'minuuna ikhwatun fasliixu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuun ugu dambeyn qodobka 8 waxaan ugu baaqaynaa xukuumadu inay mowqifka ka qaadato sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka aroosnayn in muddo ah masiibada halka ka dhacday ee soo noqnoqotay Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu ka damiyo dadka ay ku dhacday iyo dadka kale wixii kale ka damqanayaba inuu ka damiyo ayaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baryayaa Ilaahay waxaan ka baryayaa dad badan wax badan baa socday dhibaato badan baa ka dhacday inaanay intaa ka sii kordhin ay halka isku taagtaan Ilaahay ka baryayaa anigu waxaan si gaar ah ula hadlayaa waxaan baaqa ugu jeedinayaa ula hadlayaa waa dadka aniga lodkayga awey dagaal kasta oo beelado dhaca waxaa laga yaabaa in badano aniga lodkayga inay wax ka hoggaaminayaan oo markay iska cibaadeysan lahaayeen Ilaahay darti uu soo noqon lahaadeen wixii hore ay galeen ay Ilaahay uga toobad keeni lahaadeen inay meel yar oo laba inaan isku dhiraxbaaday kuwa horbooday ay noqdeen Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu caqli idin siiyo Ilaahay labada qolo deegaanka isku dilaaya inuu caqliga u soo celiyo oo waada aragnimadooda iyadoodu ay waada arag noqdaan Ilaahay inuu caqliga soo waaliya dadka ayaan Ilaahay ka baryayaa hadii nabad la waayo nolol jiray mayso Alla subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa waxa uu ku yiri markuu ka hadlay qisadii labadii ilmo nabi aadam ay istilay waxa lagu soo gabagabeeyay min ajli dhalika katabna ala bani isra'il أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا وحال سبحانه وتعالى تلمامي قف كن نفه دي وديلو حق دراء وكديلو وحكد غي هاي سيدي قف دات كور دلائي فساد كي ينبك وقي سنة يأوي hadii uu naf badbaadiyana inuu dadka badbaadiyay bay ka dhigan tahay sida awgeed baa Alla subhanahu wa ta'ala qisaasta u jiday walibana lagu tilmaamay inay nolol tahay walakum fil qisaasi hayaa markaynu ka hadlayno dhiigga muslimka xaq darro in loo daadiyo sharcigu meel aad u adag buu dhigay waxaynu u baahanahay inaynu qabyaalada la dagaalanno qobqobka iyo nacaybka iyo cuqdada iyo xaalad abuurka la faafinayo in waxa weeye tanuucaasa aad iyo aad looga digtoonaado waxaynu u baahanahay dhibku halkuu ka soo baxaya inaynu cilaajinno walaaltinimada iyo kalgacaylka iyo wax wada qabsiga iyo in la isu baahan yahay iyo horumarka in laga shaqeeyo shaqaaqadaas ka soo cusboonaatay aagga Dararweyne iyo Eelfoyne iyo aagagiisa runtii waa masiibo qaran oo soo noqnoqotay waa arrin markasta oo ay timaadaba in badan oo dadka muslimiinta ee abriyada ah ee aan waxba geysan ay ku nafwaayayaan waxa kala duwan dhiigga muslimka daadintiisu marka ay tahay qof iyo qof dilay marka meeshi walba ama goobti walba lagaga tagayo 10 qof oo muslimiina mujtamaa ahaan dhib intaas ay noogu filayd
mar labaad inay soo noqoto waa nasiib darro. Waxaan xoojinna waan ku celcelinnaa in ha shaqeeyo caqliga wanaagsan, ha shaqeeyo arintaa, qof walba kaalinta kaga aadan ha qaato. Qofka walaalayaal isagoo miyir qaba oo soo jeeda ku dhiiranaya qof mu'mina oo walaalkeeya oo macsuumo dhiiggiisu xaaraan ka yahay inuu ku dhiirado oo uu dilo oo dhuuggiisa daadiyo oo nafta ka gooyo, qofkaasi muxuu arrintaa dhaafsaday? Muxuu isagu helayaa? Qofkaasi ficilka uu ku kacay wuxuu ku beddeshay aakhiradiisi iyo adduunkiisi inuu burburiyey. Khasira dunyaa wal aakhira, xaqad waa sidaas. Waxaa markaa dawadiisu ay tahay war dadka muslixiinta in ay xoogga saaraan dadka in diinta la gaadhsiiyo oo dacwada la gaadhsiiyo oo diinta la baro. Dadka ummadda masaakiinta ee abaaraha iyo saxariirku soo daashaday dabka ku horinaya waa in laga qabtaa oo laga xanuujiyaa ummadda inta kale, oo hadday xarig noqoto mutaysaana la mariyaa, hadday xeelad kale mutaysaana la mariyaa, si ay uga badbaadaan ummadda inteeda kale ee aan fidnada doonaynin. Waa Khaalid Bakayle, fogaanada ku xorta Star TV, Burco.